مسؤولين سرسرو كسعوت حسبيق معارض كا وداني هير قران يوكو وقوال كداد مليارا ايا واحي سيو دا چرا حاليك وغشاريان حفيسي وحسبيق معارض كا وداني كفران ديگا نكا ترسن قوال كداد مليار غاراهان نتولا دا عرسامي وحانا حفيسة ديني هايين كواي قلبيستين بلشادا كردغان تولا دا عرسامي وقوال كداد مليار وحانا بلشادا رير عرسامو لغا دريمي رابطان كا حسبيق معارض كا وداني ايا وحا مناسبة دا يوسميين فورتان كي حفيسة داسي كهدلي مسؤولين تحسبيق معارض كا وداني قبل كداد مرير ايو كوة دقم دا عيل سمي وحا نفرنا حفيس كي حسبيق مغانا دا عيل سمي وداني حسبيق هرمبرد كا ييس بدل كا ليسو شيق ما يي عدالد وداني دي مانت مرحا عساني مرحا عساني مرحا عساني سوران ما ينو inagu waxaanu nahay dad halkii ku horay kaga tageen wali taagan oo ay weydana oo kulmiye halkaan ku soo dhaweeyney in mujaahidkii weyn la halgannay laakiin deena wax qabad ku weyn ka hadnay ka magaal ahaan iyo ka gobol ahaanba burgani badan baan u baahnaa in la yimaado saaka waanu haynaa mahadii waanu idin mahadnaqayna waxaan ka hadlayaa dadweynaha tuulada ciirsan imka wasiirada dabaya ay xisbiga kulmiye waxbay ka qaban lahayn waa hadda wax barashadi tahay hadday beeri tahay wasiirada imka ka wax barashada u fadhiya tv-ga waxba kama qabeen cilmi waxba uma hayno kii beeraha waxba uma hayno kii maxay tala biyaha waxba uma hayno waxa laala waxaan dawladda ka hayna maba jirta siir abaan ka taagan xisbiga isbedel doonka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirhaan door marka ummaddu waxay u baahan tahay isbedel isbedelku halku ku jiraa waa xisbiga wadani deegaankana waxaan anagu u ballan qaadaynaa oo wax qabadka imood u ballan qaadaynaa in baahiyaha wax laga qaban doono hadduu xisbigu wax soo baxo marka deegaanka waxaan ka codsanaynaa waryaynu nahay maxaynu doonaynaa marka isbedel baynu doonaynaa waxaynu leenahay gabayba ahaa gabayba ahaa daalinkan dan raari siday dal baabu xukumaye mid daaqi xoolaha dekad iyo madaarkii iyo dowladnimadii sariifti baa ka daba yimi wufuu xisbiga oo heer qaran ah oo inala hawleen aynu maanta u soconno nala daadiyinaya iyagana aad baanu salaamina u soo dhaweyeen intaa kadib waxaynu maanta halkan isugu wada nimi inaynu xadhiga ka goosanno gurigii xisbiga ee magaalada ceel same taasuna waxay daba socotaa hawlaha xisbiga eestemajoogga waxaa kale aanu ballan qaadaynaa hadday dhar isboorti tahay hadday calamo tahay haddii wixii lagu hawlgelaya ay tahay kuwa ugu horreeya ee yimaada inaanu magaaladan ugu horreysiinayna ay ceelsamo tahay ugu dambayntina xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ee wadani cabdirashiid saleebaan ayaa halkaasi kala hadlay bulshada isagoona xadhigga ka jaray xafiiskaasi waxaan horta marka salaan idin ka sidaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo yidhi marka deegaanka tagto gobolka daadmareer guud ahaanba salaaniga gaarsii gaar ahaan dadka xafiisyada furtay si gaara igu salaam bidho salaantii waa idin soo gaadhsii waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin seynu ognahay maanta xaaladdu dalku ku jira waa xaalad dhiilla ah tii ugu dareed buu ku jiraa waxaa la marayaa in hantidii ummadda la boobo in guryihii ummadda la iibiyo sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaaladoodu weyneen